مدحونها جمهورية فدرالك الصومالية مدن الدكتور حسن الشيخ محمود أيها وحا أوسو قاري تقمد محاس قبل كهيران مدحونها جمهورية دا أيها ساقو دردر قلين يا هولقالادة لغو عرب تريو قوارشتا وحا أوكسو قنان دونا هل كان مال محا سوسو عدا ساقو لكل مدونا سراكيشا إذا مدحو قدالك الصوماليات إيو إذا مدى أقع أي دفاع شعبك أي ديقان ندن madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku sugan yahay deegaanada gobolada dhexe muddo bil ah isagoo muhiimada koobaad ee howlaha qaran ka dhigay sidii dalka Soomaaliya looga ciribtir lahaa qawaarijta isla markaana loo gaari lahaa Soomaaliya ka caagan argagixisada madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu booqan doonaa deegaanada ay ka socdaan howlgalada ciribtirka ah ee ku yaala Galmudug iyo Hirshabeelle halkaasoo lagu soo gabagabeyn doono dhowaan qolgalada wajiga koobaad ee lagu ciribtirayo qawaarijta.